iyadoo maalinimadii khamiistii lasoo afjaray wadahadalladii iyo shirarkii arrimaha doorashooyinka laguna heshiiyey qodobadii khilaafku ka taagnaayeen ayaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa ay ku dhawaaqday in lixdanka cisho ee inasoo aadan ay ka shaqaynayso hirgelinta iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble ayaa guddi u magacaabay guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka. Guddigan oo horey loo sheegay in ay ka mid yihiin Nabad Sugid iyo sidoo kale dad saaxiib dhowla ah madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo, taas oo lagu eedeeyey inuu isaga soo magacaabay, ayaa haatan loo xil saaray guddi ka socda golaha wasiirada, isagoona ra-iisul wasaaruhu u xil saaray in ay warbixin ka keenaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigani ay timid kadib heshiiskii Khamiistii oo taariikhdu ahayd 27-kii bishan ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiga arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu weynaa ee muranka ka taagnaa, kuwaas oo horey la isugu mari waayey guddigaasi iyo cidda soo xushay. Si kastaba, ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in ay dhaqan gelinayaan qodobadii lagu heshiiyey si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka oo dib uga dhacay waqtigooda. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.